labada wararka ugu daarkaran Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Ahmed Ra'iisul Wasaare dalka Itoobiya oo gudahaan baqaybaha kala duwan ee shacabka dalka Itoobiya u hanbaliyay guusha uu soo hoyeen orodi hanada dalka Itoobiya will retain gold in the women's marathon in Budapest 2023. Sebastian Coe to the left there, holding the finish banner for this marvelous Ethiopian athlete. She is world champion, Shankule of Ethiopia. Amane Berise Shankule, the third quickest athlete in time, is the in all time, is the fastest in the world here in Budapest. dawadayaal sidoo kale waxaan inay haynaa warbixin ku saabsan madaxweynaha cusub ee deegaanka Axmarada waxaana uu tilmaamay madaxweynuhu in gudahaanba si loo xaliyo dhibaatada ka jirta deegaankaas ee Axmarada loo baahan yahay in ay iska kaashadaan gudahaanba shacabka iyo waliba hoggaaminta ayna ka muujiyaan midnimo iyo waliba wada shaqayn badan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka soomaaliga ee channelka luqadaha ee TV anigoo Cabdiraxmaan Shaaq Cabdullaahina si toos ah ayaan idinku warrami doonaa haatanna waxaad ku soo dhawaataan daawadayaal wararkii oo faahfaahsan qaybaha kala duwan ee orodyahanada dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku guuleysteen kaalinta koowaad iyo waliba kaalinta labaad ee tartanka heer caalami ee gabdhaha kaasoo gudahaanba ay ka jabiyeen kaasoo gudahaanba ay soo hoyeen guulo hor loo ku aadan sidii qaybaha kala duwan ee orodyahanada dalka Itoobiya u sii hanan lahaayeen una sii wadi lahaayeen guusha ee qaybaha kala duwan ee orodyahanada kala duwan ee dalka Itoobiya mar walba ay ka soo hoyaan tartanada dhinaca orodka ee gudahaanba ay caanka ku yihiin orodyahanada dalka haddaba orodyahanadan oo kala galay kaalinta koowaad iyo waliba kaalinta labaad ayaa waxa ay dareenkooda la wadaageen gudahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalka Itoobiya waxaana ay tilmaameen in ay mar walba ay sii xoojinayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen magaca iyo waliba calanka dalkooda hooyo Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Ahmed Ra'iisul Wasaare Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo gudahaanba u hambalyeeyay shacabka dalka Itoobiya oo uguna hambalyeeyay guusha ay soo hoyeen orodyahanada iyagu dumarka ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay ama qaybaha kala duwan ee shacabka dalka Itoobiya looga baahan yahay in wax walba ay ka midoobaan sifa ay guul uga gaaraan Itoobiya mar walba magaceeda kor ayuu noqonayaa ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Ahmed taasna waxaa mar walba ay ku imaaneysaa midnimada iyo waliba iskaashiga gudahaanba shacabka dalka Itoobiya sidoo kale Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Ahmed Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya ayaa kadib markii uu ka qayb galay kulankii wadamada BRICS ee ka qabsoomay wadankaasi Koonfur Afrika ayaa waxa uu tilmaamay in Itoobiya mar walba ay hormuud u tahay arrimaha dhinaca siyaasadda dhaqaalaha iyo waliba guud ahaanba arrimaha dhinaca madax bannaanida guud ahaanba wadamada dunida Maxamed Jaamac ayaa warbixin muhiim ah ku saabsan inuu soo koobi doona BRICS waa dalalada ay ka mid yihiin wadamada Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Wadamadan ayaa kuwa ka kooban 42% bulshada adduunka, 18% ganacsiga adduunka, 26% ku fadhiya dhulka caalamka iyo 23% GDP-ga adduunka ama dhaqaalaha. Wadamadan ka midoobay dalalada BRICS ayaa saddexdii cishee u dambeeyay kalfadhigoodii shan sanad ku yeeshay dalka Koonfur Afrika halkaas oo laga wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo kordhin lahaa xidhiidhkooda ganacsi, loogana hortagi lahaa saameynta wadamada reer galbeedka oo Mareykanka kor kacaya si loo
دون لوريهاي إثيوبيا يا وحنا هان لو أنسحي إن يكمل نقطة غرقة بريكستاس وكنت مدايد داليو دي لو أنسيت قطة دارو أنت بدانا يكشق يا سي وزارة داريم هديبدا يا شكتي وزير دولها وزارة داريم هديبدا دندية برتكان يانو وزير دولها أيا أنت أسيك ودرتي إن وزارة ربي أحمد وكوب حيد ذلك أسرة يا إثيوبيا وحنا نقطة غرقة بريكس حاسو قبل جوبي الشركة غرقة بريكس إيه كسعودي صوت أفريقيا كواسو إيه كسوق قبل إن كروا اللحن شن ودن أو لقى حولي إن يكمل نقطان لح ودن إثيوبيا كم يتحين إلا فرتن يو كوب كله أو دوني دانا هاي كعصين إن يكون بيران أوروبا بريكس. baarlamaanka deegaanka xamaarada oo yeeshay kulan ayaa waxa ay ku doorteen hoggaaminta cusub ee deegaankaasi xamaarada oo kamid yahay madaxweynaha cusub ee deegaankaasi hadaba madaxweynaha ayaa kadib markii la dhaariyay waxa uu sheegay in guud ahaanba si falo xaliyo dhibaatooyinka ka jira deegaankaasi loo baahan yahay in shacabka iyo waliba hoggaaminta ay si midaysan uga shaqeeyaan sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira deegaankaasi xamaarada markale maxamed jaamac ayaa warbixin moortan ku saabsan inuu soo koobi doona madaxweynaha cusub ee deegaanka maxaarada ragii kabadhi ayaa loo dhaariyay xilka madaxtinimada ee deegaanka maxaarada munaasabadan lagu dhaarinayay madaxweynaha ayaa ka qabsantay madaxtooyada deegaanka maxaarada ee magaalada Baardhaar waxana sidoo kale xilka wareejiyay madaxweynihii hore ee Saxaasile Dr. Yale Gable waxa munaasabadan ka soo qabgalay afayeenka golaha deegaanka maxaarada Fantu Tasfaye agaasimaha ee dastuurka iyo masuulida qaranka General Thomas Gentrone madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka maxaarada Dr. Yale Gable tiriyay ku xigeenka ciidanka qalabka sida General Al-Baladu Tadase iyo madaxda deegaanka dalka jarnaalo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda masuuliyiin iyo madsharaf lagu cusumay ayaa goobjoogka xafladan madaxweynaha cusub ee la doortay deegaanka maxaarada mudane ragii kabadhi oo qodob ka jeediyay xafladii uu xilka kula wareegay ayaa ugu baaqay shacabka deegaanka inay nabada ka shaqeeyaan tabashooyinkoodana lagu xalin karo qaab wada hadal ah ka qarab amataat wadi baqoyuna booqtay chigroch bakniyat wusubsub yahona aladamnigo khalkhal gaadhay bilihii u dambeeyay deegaanka taasoo ay ka dambeeyeen xoogga dalka dibadiisii gudhiisaba leh in ay shacabka horseeday khasaaro yabbar iyo dhibaatooyin iska jiraan hadana sidii aabayaasheen aan ka dhaxalnay way aanu xalinay qaab wada hadal shadaan oo isugu jiray burbur dhaac iyo barakeyn oo burbur u geystay hantida shacabka ee sanado badan la soo dhisay iyo guud ahaan horumarka deegaanka oogaan oo isku deegan iyo xoog ku muqoonayaan dawladda shacabku doortay inay iska horkeenaan shacabka iyo ciidanka qaranka ayaa sameeyay falal fool xun shacabkeena oo gacmaha haysta isla markaana la shaqeynaya shacabta kale ee dalka aan ku wada noolahay ayaa ah mid aan dalkeena ka horumarin karo midnimada guud ee shacabkeena ayaa mid iyada la weeqay iyadoo kan qallaasa wada iyo kan dhibaatada ay soo gaadhay ay yihiin isla shacabka deegaanka taadarteed waxaan u baaqayaa maamulka deegaanka kor ilaa hoos inay ka shaqeeyaan midnimada guud ee shacabka iyadoo la rajaynayo in si wanaagsan loo wada hadlo loona xaliyo dhibaatooyinka jira qaybaha kala duwan ee hoggaaminta maamulka magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa ay yeesheen kulan ay kaga wada xaajoonayeen hirgelinta qorshayaasha kala duwan ee dhinaca horumarinta saad miisaaniyadka 2016 u qorshaysan maamulka magaalada tan Addis Ababa hadaba guud ahaanba qorshayaashan ayaa waxa ay yihiin kuwa ku qotoma sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha kala duwan ee dhinaca horumarinta shacabka waxaana qorshayaashaasi gaar ahaan ahmiyad gaar ah lagu siinayaa ama ay ahmiyad gaar ah ay siinayaan horumarinta muwaadiniinta magaalada Addis Ababa afayeenada maamulka magaalada tan Addis Ababa oo ka hadashay kulankaas ayaa waxa ay tilmaamtay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee hoggaaminta looga baahan yahay inay ahmiyad gaar ah siiyaan ka jawaabidda tabashooyinka iyo su'aalaha kala duwan ee shacabka magaalada gaar ahaan tabashooyinka ku aadan dhinacyada arrimaha horumarinta arrimaha dhinaca maamulka suuban iyo weliba guud ahaanba horumarinta ku qotanta sidii guud ahaanba loo horumarin lahaa qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada tan Addis Ababa maamulka magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa uu sanadihii la soo dhaafay hirgeliyay mashaariic ballaaran ay ku baxday balaayiin bar kuwaas oo guud ahaanba ahmiyad gaar ah lagu siinayo horumarinta muwaadiniinta ku dhaqan magaalada tan Addis Ababa hadaba hoggaaminta ayaa waxaa si gaar ah lagula dardaarmay inay ahmiyad gaar ah siiyaan dhinacyada kala duwan ee adeeg bixin ee horumarinta dhanka adeeg bixinta xalinta dhibaatooyinka dhinaca arrimaha maamulka suuban iyo weliba guud ahaanba dardargelinta sidii qorshayaashaasi loogu fulin lahaa waqtigii loogu talagalay mudane Musefe Maxamed Cumar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu tilmaamay in mar walba ahmiyad gaar ah la siinayo hawlaha kala duwan ee dhanka tabarucaadka lagu taageerayo bulshada danyarta waxaana hadalladan uu ka yiri munaasabad wasaaradda munaasabad guud ahaanba lagu dadaalgelinayo hawlaha dhanka tabarucaadka ee guri ee masaakiinta lagu taageerayo
هذا مركز لهذا اللذة ومدحوينا هنا لدى وضع الزية تقنين بات وأنه علامة بتلي أيو أقاد أميوج مريد رجتاتشن ujeedada ugu weyn ee halkan aan u joognaa waa qorshaha siyaasadeed ee xisbiga barwaaqo uu go'aamiyay in mas'uuliyiinta dawladda ugu sareysa ay hoos u dhaadhacaan si loogu kuurgalo xaaladda aan ku soo dhaweynayaa deegaankeena wasiirada iyo waftigeeda oo u yimid barnaamij muhiim ah oo ah inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka iyo barnaamijyada tabaruca ee shacabka loo sameeyo kaas oo harti sheekh maanta ay ka soo gaadhay كلها كوان الله سمعني وتقطع بنيرتا تيعترك إسقول كان حتى عند أحد يجنو يو أجب كم أخبار شلا الله قيبنا يو أرضي ذا سنة سنة دوسيات كعصب جليسة دوان رنتي وحن لنا هاي حتى كهر رامجين نوع عنو كلا وهاسو إيجيا بنيرتا ديانكا سكدة هير فدرالي هير كل حتى مجلس بالوران كرائن تبغى. مركّب واحد هو رئيسن. إن حكومة يود تدل كذا موجنة إسا. برامج فربضة مشاريع عن البلودي. ملاك الدوين. هذانا هنا هلو تغيروي تبرع نوعنا وملاك فربضة نجع عاونية. مركّب هذه أيضا نقوم بهالنقى وزير الدّ. وزير الدّ وزارة حرف الله هي ولا بشقة شقة دل كان يتوبيا مفرعات كاملة. أيضا نوحة الممتين جدهم بعد. أهميّة قارة لسينة هولها كلا دوانا لأنك التبرعات كي ألغو تاقيري برشادة دانيرتا هذا بهذا اللذة وزيرة دا نالدا وضع الزية تقنية نبت وأنه علامة بتالي أيو أقاد أميوج مريد رجتاتشن ujeedada ugu weyn ee halkan aan u joognaa waa qorshaha siyaasadeed ee xisbiga barwaaqo uu go'aamiyay in mas'uuliyiinta dawladda ugu sareysa ay hoos u dhaadhacaan si loogu kuurgalo xaaladda bulshadu ku sugan tahay iyadoo la dhageysanayo bulshada taasoo lagu xalinayo dhibaatooyinka shacabka haysta isbeddelka kadib ayaa sugud loo qaatay in mas'uuliyiinta heer federaal inay waqtiyo badan ku hawlanaadaan shaqooyinka ay ku caawinayaan deegaanada dalka taasoo waqtiyo badan la muujiyay aniguna waxaan maanta nasiib u helay inaan maanta ku sugnado dowlad deegaanka Soomaalida degmada Qabri Bayax in yarna ha noqoto inaan wax uu ku soo kordhino taasoo aan nasiib u helnay inaan ku sugnano halkan aad baan ugu faraxsanahay waad mahadsantihiin halkan anigu ku xusin oo aan qirin ceeb ayay igu tahay isbeddelka kadib deegaanka Soomaalida waxyaabaha laga hirgeliyay waxa hormuud u ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiinta la shaqeysa waxa uu wanaagsan ugu hirgelay in ay doorteen in la hadlo in laga shaqeeyo sida caafimaadka iyo waxbarashada sidoo kale halkan markan soo mareenay waxaan aragnay guriyo lagu dhisay qiimo jaban wadooyin iyo dhinaca biyaha oo ka muuqda dardargelin heer sare ah xukuumadda iyo shacabku iskaashanay ayaa si wada jir ah uga shaqeeyay nabadda iyo amniga iyadoo la soo maray xilli adag taasoo ay kaga soo gudbeen inay dawladda iyo shacabka ay daawadayaalaha tan waxaynu gudbeenaa dalka dibadiisa waddanka suudaan ama colaadda ka kaaloosan waddanka suudaan oo in badan ama marar badan la isku dayay in si wada hadal lagu xaliyo ayaa lagu guuleysan waayay in wada hadal lagu xaliyo welina waxa waddankaasi suudaan laga sii maqlayaa xabadaha iyo waliba guud ahaan ba duqeymaha kala duwan ee dhanka hawada ee laga dareemayo magaalooyinka waddankaasi suudaan warbixinada ayaa waxa ay tilmaamayaan in marar badan inkastoo isku dayeen beesha caalamka iyo waliba urur goboleedka igad in ay si wada hadala ku dhexdhexaadiyaan labada dhinac ee isku hayo waddankaasi suudaan haddana aan lagu guuleysan dagaalkii iyo culadiina halkaasi uu ka sii socdo warbixinta ayada qaramada midoobay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in dagaalada waqti xaadirkan ka jira waddanka suudaan awgood ay barakaca gudaha iyo waliba dibadda ay ku barakaceen in ka badan 3.5 milyan oo ka mid ah muwaadiniinta waddankaasi suudaan labadan dhinac ee waqti xaadirkan isku hayo waddankaasi suudaan oo ka mid ah hoggaaminta ciidanka militariga ee waddankaasi suudaan ayaa waxa ay ahaayeen kuwa ka safan afgambigii lagu riday dowladdii Cumar al-Bashir ee ka talinaysay waddankaasi suudaan gaar ahaan labadan dhinac ayaa waxa ay ahaayeen kuwa mar walba saaxiib ku ah dhanka siyaasadda iyagoo dagaalo kala duwan galay waxaana warbixinadu ay sheegayaan in labadan dhinac ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay Darfur ee waddankaasi suudaan
inkasta waddankaasi Suudaan ka hor inta uu Afganbiga ka dhacay iyo waliba kadib shacabka dalkaas ay muujiyeen tabashooyin iyo waliba banaanbaxyo ay ku tabanayaan dawlad shacabku ay doorteen oo dimuqraadiyadda ugu adeegto haddana ma aysan helin shacabka waddankaasi Suudaan waxaana ha waqti haadir kan soo wajahay barakac dagaalo iyo waliba colaado ay in badan ay ku nafwaayeen in badan ay ku barakaceen haddaba warbixinada ayaa waxa ay tilmaamayaan in waqti haadir kan isku dayadii kala duwanaayay isku dayay in lagu xalliyo colaada aan lagu guuleysanin haatanna marar badan haatanna la isku dayo ama ay socdaan qabanqaabada kulamo kala duwan oo lagu wada hadashinayo labada dhinac ee isku haya waddankaasi Suudaan agaag daawadayaal ka hor inta aan soo afmeerin warkood kala socoteen laantaafka soomaaliga channelka luuqadaha UTV marmarkaad aan idin xasuusiyo qodobada wararka orodyahanada dhanka orodka ee dumarka ayaa waxa ay guulo horle ka soo hoyeen tartanka heer caalamiga orodka iyagoo kaalinta labaad iyo weliba kaalinta koowaad galay soona hoyay koobka dahabka iyo weliba kan maarta will retain gold in the women's marathon in Budapest 2023. Sebastian Coe to the left there, holding the finish banner for this marvelous Ethiopian athlete. She is world champion, Shankule of Ethiopia. Amane Berise Shankule, the third quickest athlete in time, is the fastest in the world here in Budapest. And there a silver medal. madaxweynaha cusub ee deegaankaasi axmaarada ee loo dhaariyay xilka ayaa waxa uu tilmaamay in sida loo xaliyo dhibaatooyinka ka jira deegaankaasi axmaarada loo baahan yahay in guudahaanba shacabka iyo weliba hogaaminta ay ka wada shaqeeyaan si midaysanna ay uga wada shaqeeyaan xalinta dhibaatooyinka jira waad ku mahadsantihiin daawashadiina waa anigoo cabdiraxmaan shaah cabdullaahi iyo dhammaanba bacda laantaabka soomaaliga e t v oo idinle inta mar kale aan hawada ku kulmi doono waxaynu kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo